xaqiiqada aadan ogeyn ee ka taagan magaalada Muqdisho qaraxyada ka dhacay ayaan rabaa in aan dhibaatooyinka halka ka taagan kula wadaago sida ay wax u dhaceen ilaamaha ammaanka ee dawladda Soomaaliya aan ka soo xigtay waxay tilmaamayaan in koox hubaysnayd markii hore ee weerar ku qaadeen hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho waxaynu daawanay muuqaalo muujinaya dad si nabad ah xeebta ugu qaadanayay waqti farxad leh laakiin isla daqiiqadii ay wax dhaceen durbadiiba geeridoodii la sheegay muuqaalada aan daawanay waxay xaqiijinayaan baaxadda dadka ay waxyeeladu gaartay oo ah dhimasho iyo dhaawac nabad sugidda Soomaaliya xubno kamid ah oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in kooxda arxanka daran ee shabaabka ka tirsan ee soo weerartay hotelka Beach View ee magaalada Muqdisho ay ku bilaabeen qaraxyada waxa loo yaqaano bambaanooyin ay gacmaha ku wateen si hadii loo eego waa guul dawladda Soomaaliya ay ka gaartay la dagaalanka ka dhanka ah kooxda dhiigga shacabka Soomaaliyeed cabaysa ee shabaabka ah maadaama markii hore baabuur qaraxyo ah iyo qoryo waaweyn ay ku gali jireen hoteelada ay damcaan inay weeraraan laakiin taa iyada oo laga daba tagay ciidanka dawladda Soomaaliyeed oo dadaalaya waxay bogaadin ku mudan yihiin in ay ugu yaraan hoos u dhigeen qatarihii waxaase la iska indhatiri karin